dagaalaha xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay qayb ka mid ah degmooyinka Hodan hawlwadaag iyo wadiig la ku dhaxmarayay ciidamada dawladda ku weelasan wal jamaac oo ay kaabayaan kuwa midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab ayaa suurageliyay in ciidamada ahlu sunna wal jamaac ay dib gacanta ugu dhigaan mowlici Macalli Nuur oo ku yaalla xaafadda Siigaale halkaasi oo in muddo ay gacanta ku haysay xarakada Al-Shabaab dagaalada oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa burbur xoogan u geystay guud ahaan guryihii ka agdhowaa goobaha lagu dagaalamayo taasi oo keentay in muuqaal ahaan la kala garan waayo dhismayaashii ku yaallay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdiqaadir Macalli Nuur ayaa sheegay in maalmo ka hor ay xarakada Al-Shabaab kala wareegeen mowlaca Macalli Nuur iyo goobo kale oo muhiim ah ayna ku rajo weynyihiin in maalmaha soo socda ay isu gudbaan fariisimo kale oo hor leh isagoo sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa ahlu sunna wal jamaaca ay xilligan u taagan yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan gacan ku haynta magaalada Muqdisho xilli uu wasiiru dowluhu saxaafadda kula hadlayay mawlici Macalli Nuur oo uu ka muuqday burbur aad u xoogan iyadoo laga qoday godad aad u dhaadheer ujeedin mawlici ay maal jirteen oo tugaata ka sanadiinta lagu faafinayo oo abyaashiin qur-aanku sabarteen oo waagii hore jihaadka aan ku jirnay safka hore markaan aan joogi jirnay aad nagu wareysan jirteen soo qurxanaa jiray iyo maanta si u yaallo halal wax ma saarno hal dareeshad ma lahan hal erid ma lahan tiyeerka xataa waa la jajabshay adinka hadda filimka ku haya haddaba waxaa ugu hambalayn inaa ummadda soomaaliyeed guul ahaan guud ahaan gaar ahaan ciidamada ahlu sunna iyo kuwa dowladda iyo amisom guusha ay ka gaareen cadowga soomaaliyeed oo diintana ka soo horjeeda oo shabaabka ah waxaan idiin sheegaynaa in wax ka yar 150 mitir wadada wadnaha ay u jiraan ciidamada dowladda guud ahaan gees walba dhinacyada qaarna ay haystaan sida tarbuunka iyo kaleeto ay gudaha ku jiraan dhinacaas florensana wax ka yar 50 mitir ay u jiraan howlwadaagna intoo kale u jiraan insha allah waxaan rajaynayaa jimcadan jimcadada kaleeto masaajidka bimaalow inaan isku wareysano haddii ilaah yiraahdo wax yar loo jiraa wax yar insha allah ilaahay nasrigiisa ma fogo calaa ina nasr allahi qariib ciidankii horey naga sii jiraan xabadaha meel foga ka maqlaysiin marka khatarta aynan ka ilaalinayna inaan idin sii gudbino laakiin mawlici waa kana waa nabad alxamdulilahi rabbi alcaalamiin hadda lacagna ilaahay yaa baxsha waa la dhisaaya insha allah marka nabad timaado waa la dhisaa dhib ma lahan intaan goobtan ayaa ah xaafadda Siigaale oo waayadii hore ay ku noolaayeen dad aad u fara badan oo shacaba inkastoo ay ku barakaceen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho kuwaasi oo u dhexeeyey dhinacyada mucaaradka iyo dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya waxaana iminka ay u muuqdaan dhismayaashu ku yiilay deegaankan Siigaale kuwa gebi ahaanba burbursan iyadoo dadkii hore u deganaana ay qaxooti ahaan ama barako ahaan ay ugu sugayeen duleedyada magaalada Muqdisho kuwaasi oo aan haysan hooy ay kaga gaboodaan roobka faraha badan qabowga uu wato iyo qoraxda kulaalka badan nimca maxamed bashiir soomaali jannal magaalada muqdisho